كلنا هذول كلنا هذول يا المغلسة. ها يا ها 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 هو هدي متان سنو قفانو دافني وادي ما ويده هو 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 ارهايا هاي سلام هاي هاي الكاو يا كريستان اه هاي اه ايغو هو ايغو هو كازو مصبر مصبر ايغو هو مغليسا يا ان ما حقو ترك شو صارك غوري اد جلسي انا هدي متان غو ترغل يا انا هدي متو ayaa ugu tala gashay tala galay jagadana looga hado jagadana dhisin markaa ya markaa ma dhisin ee guriga markaa aasaasku kaliya dhisna saas buu aha saaska aasaasku raa ya dhisna ina dhimo tal looga hado ma ugu tala galay ee qabo ee dhimo soo iska jir markaa ee halkaas ka soo saartay ha markaa way dhimo tal soo nooshay ma way nooshay dem hayla nooshay adduunyana ma haysato meeshii doontana waa ku dhacday way waalan tahay ma maqlaysaa dabcad ila dhisho وسيركاس سودوي اروي كبرت العقد بهيس هذا المدونيه ما حد كفايده ما حد كان خول هذه مدقه قاطي قاطي مايا هي العقبه ليسي اي مغليسه شيطان ها ها حنا كو مقلوين لبا اديك او دور لبا لبا اد او دور لي هويدا جيركيده ما كتغيسه مسكاسن والله كسو صارنا والله هذا سو شان كو هيا يا هذا وريا ما مغليسه وكبا هيا كده من مدقه والله انا وقت تغيه تاع قاعده متكبرت صور راك عاد تغيه هذا المدونيه تغيه وريو صو ore so ilaaw ka sarabiyo ilaaw ka sarabiyo waxa guro boobsi aan seerkaas waa qatar aan lagu talagalay qofka muslimka aan in lagu dhibaato istaad koro istaad istaad taqaanta midta soo taqaanta midta idin soo istaad baa dur sana dirti ku dhibo ay igadaa idin istaad boobsi waan nafti calay igadaa walaa ma doonay idin istaad waa yahay hala halka istaad ilaa ka sarabi waa seer loogu talagalay qofka in lagu dilo oo yaraan musbaarkaasi wuxuu leegay guriga guriga meel asal dhisay in suuntu dhisay ilaa laba sano ilaa laba sano ee qabo idin istaag gan marisa sheeg odibo ay dadka gar ay dadka ilaa ka sarabiyo ilaa ka sarabiyo ilaa ka dartaan u soo boqonay gaariga shidaal la lagu ma soo shubin lacag ma soo doonan id waji kama doonayno isaga yiri waa seeray halkaas aan galiyo musbaarka ismarkaasi dadka si wada garanay waa qatar weeyaan waa ku yaala waa ciidi oo ku asna meesha laga soo fageen waa halka waxa soo fageen waa hooyada waxa ka hadlay idin istaag idin ka ilaahay ilaah kaga sarabiyo haddii marisa taabaqaanta kala ku taabo meesha marisa halkaas aad marisa ka samaraya ilaah oo daruur ka tiina taabanimadu inay ilaah oo daruur ka tiina ka sarax isku deena hadasho ilaah oo dadka kaga sarabiyo ilaah oo dadka kaga sarabiyo bismillaah allahu akbar قال لك قال لك ارتيبو صوت ارتيبو